tiradu badnayn gadaal bay ka daawanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Jimco mubaarak meel kasta dacalada adduunka joogtiin. Maanta fursad baan haystaa qof walibaan waqtigii saamix waayey markii aan shaqada joogaan soo qaban karin. Maanta waan soo qabanayaa, waqti badan baan iska haystaa magaalada iska jooga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalmihii waxaan ku jirnaa laylat alqadarka khayr min alfishaari tanazalu almalaa'ikatu waruuxu maasha allah. Waxaan rajaynayaa gabiinoo dhan khayr baan rajaynayaa. Maanta insha Allah waxaan ka falqoon doonaa dhowr qodob. Baan ka falqoon doonaa qodobka ugu horeeya oo ah dadkii masaakiinta ah ee degana Seylac Lugaye State of Somalia, raashinkii camouflage-ka ah ee Maxamed Jaamac ee balaayo adduuna military-gii Jabuuti lagu keenay, kale arag camouflage-kii dadkii waxba lama gaarsiin, dadkii masaakiinta ah ee dhinaca ku noolaa waxba lama gaarsiin. Waana ni dhageysiin doonaa toosna waxaan u tageynaa Soomaaliya, lugahayaan toosna u tagi doonaa insha allah. Iminka waxaan doonayaa horta inaan nidaawisiyo, waa nidaawisiini anaa nidaawisiini iminka ila daawada oo markaa weeyaan iskuulkii iyo waxbarashadoodii iyo wixii oo dhan markaa weeyaan ay waayeen. Maanta markaa weeyaan waxay ku sugan yihiin cadceeddaas bay hoostaagan yihiin. maqal iyo muuqaal wax marka haween wax markaa soo wax jiraada waa teer badan marka haween markii lagu sheekeyay iyo waxaan aragnay aad buu kala fogtay xaqiiqatan. Waxaan aragaysay geerihi wax banaadan daaf marka haween deegaankii oo waxa weeyaan isbeddelay oo waxa weeyaan meeshaad moodo marka inuu
لا تتبغي عشوائي جونا هاي واحد راشين محاسي ذا حلو ما هاي صنح علي واسحا ملحوي لها جبوت اسماعيل عمر قال يا رب اسكري يا رب فرون الله كينا دار يطول عشو علين انت وين لقا قغضي حالي يا ساخة من نهك وحما ناقلي دلت حالك يا قيسة والبا ربا هن هاي محاي انت ربا هن هاي هو ربا هن هاي حرب ربا هن هاي محاي هذا عافمات كنين على شوي نحنونا الساعة وحدك دقهنا للا سوى قارب دوري يتوقع عشو حبك ما انا ارك دولد ديدي هالقاسة فوهو قينا قص العينا دولد دو سداي تهي صدح بقال ايا كنت قويس بان هاي إلا كاين تاسي وين قادي وإذا كاين تواي دارتي ميرا قرنا اللانا اي بعد يا بابا وحبنا وقمار دينا دولد ديدي وحدك دقهنا للا سوى قارب هالكوم مري وذي جي عصبايا دورا مي هالكوم مري يا وحبك ما انا ارك دوري يتوقع عشو وان باري وان ها إله غرغر سيشر غري سيشر غري سيشر غري سيشر غري سيشر غري آدي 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 إن ولا لا يو وينك أركيا إن راشين كني شيء جيني وينك أركيا راشين كي والله قاضي محمد جامع وكاني دولد جبوتي كنتي وحال لغو دقال قليني دقال كا بلوها بيش خير قبتي ربضان قصو عدا تقرر ايا لغو دقال قليني بلوالا ليلو فرصادا جارياشي انتي لكايا لكيني راشين ها ايلا دقاي ماشا هبايا راتي دادكا صدح بقولو قويس ويجان ميلي سيحدان مايستان قيد بي سيحدان قيد بي سيحدان هبايا راتي وحل السي مجرو بسكت بال السي بسكت بسكت فوري بسكت ددي راي ابو ولد بالورنج جبوتي بسكت كي راي انا كركو تصويرناي بدنا يا لسي بيو واخ كلو لسي مجرو راشن كي اركيسين انتي لايكا واخا لوغو ديبي بروسابكا غوبالكا او نبورمي او اساقا يو دور واخا لوغو ديبي ما هادين غد بورسيا وخي وا لا قاد ميل لغي هبا يراتي مجرو ولا كون غد بورسيا كاموفلاش واخبا لوما ديبيو واخا لوغو دغال غلينيا وا دغالكا تقرر يا لوغو دغال غلينيا imi kana waxan zaan u tagayna lugaye imi kadan baan wacaya walaalayaal isuga dadkii lugaye joogan wareysanayna marka inaan waxaan sheegayna anaku mar waliba war haqiiqan sheegna imi kadan lugayaan wacaya sidaan ahay wadeeyla dhageysanaysiin dadka dhinaca jooga bismillaahir rahmaanir rahiim okay yirsuga si share gareya arimo muhiim aan gali doona maanta okay lugayaan si toos u wacayna waxaan inay camouflage tahay oo dadkan waxba la siinin een u shoonba biya loola dhacaya okay 15 canadian dollar 242 63 46 68 796 okay si shar garay mekan lugayaan tagayna toos lugayaan toos u tageyna dadkii dhinaca lugayay joogay ayaan wareysanayna inta si share gareey si share gareey waa ka telefoon kuna u dhacay si share gareey allo assalamu alaykum assalamu alaykum i warayna dar waan nabadi waa nabadiid waa ninkii nabadiide haa inaadir waa nabadiida ma fiican tahay alxamdulillah rabbil alamin nabadiid waa kaade si khad ka toos baad ugu jirtaa dad badan baa ku daawanaya marka inaadir waxaan doonayaa inaan ka wareysto arrimihii lug haye iyo raashinkii ee dawladda Djibouti keentay iyo tii 1 million ka Soomaaliya ugu soo baaqday dhulkiina saylac lug haye state bal nooga waran inaadir magacaagana sheeg iyo halka aad joogtid
هاي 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 dadka wax la siiyay ma jiraa ba yaraatay awu yaraatay ma jirto murti waxa weeyaan hada murti buu dhamaato waxa weeyaan ma jirto waxa ummada la siiyay oo maana taay cadaalad loo siiyay oo finaal loo siiyay oo idaan ku rooyay ma xilna keenay inta banaa ka soo direen ma hay ka gaadho lagu barbardhigay ma taay taafada ahay wiil ay taa waxa dhigto tan yiri oo qolba siiyay waxa soo gaadhay loo soo gaarsiiyay ma yaa jir okay maxamed jaamac mar ku yimid deewaanin deegaanka ka soo jeeda odayaal wuxuu isdaba waday gadabuursiya odayaashii ciise ee dhinaca ku noolaa lughaye iyo qarbad dadar bulxaar agabar ceel sheekh odayaashiini maxaa hele meesha ciise horta waxa weeyaan horta maxamed jaamac wuu yimid oo lughaye wuu yimid oo kaga dega diyaarad uu wareystay may kulmin waxa uu odayaan ciise oo beesha ciise ka socota may kulmin ideena gaar u soo isaga calinkiisa uu leeyahay annagu waa ilaahdaadii wax xeetaa oo nabakay dhexmarin oday kala ku sawirtay marka odayaasha yadoo meesha way ka maqnaayeen markay yimaadeen maxay ahayd arabay ka joogteen wadada boon ilaa noqonaysa ilaa boorada ilaa ideen ku looga noqonaysa intaa maga jufaanta ku dhacday meesha ku dhacday ku dhaceen waxay ka yidhaheen hadalka dib igu socoli duufaankoodi wax ku dhacay bay yidhaheen raggii gadabuursi boorada ilaa lohaya intaa wadada boon xidhinaysa boorada ilaa lohaya inta xidhinaysa saaniga ku allay kaa sunta ku dhacday bayeen xareeraha kale ee sheekha ee la helay dabasha cabdi jeedi iyo maxay ahayd agabar ilaa kaalmoodada ay buurahan intaa kale qabiilada kalmiyaaneen waxba kadama qoobay darin wixii ah macluumaad la keenay gurmadahana istaraalka waxaa laga dhigay maxay ahayd magaalada gargaara ayaa laga dhigay guddoomiyihii degmada lohaya uu ka guuray ba wuxuu diray maxay ahayd gargaar u dhigay degmada lohaya guddoomiye wax la yidhaahay iyo wax maamul la yidhaahay iyo waxa daala furay cabasha ama haysato haddii ay dadkooga la hadli lahayen walba qofkiisa u la hadli lahay uu dirsan lahaa kaynataan oo hadduu boqol dollar meelaha looga soo diri lahaa ma haystaan hayso ay kula hadlan ma haystaan dadkii duufaanta ka jirtay wallaahi dadka xaaladooda boqolkiiba boqol bay iyaga ka tala okay waxaan arkaynay muuse biixi oo helicopter ku yimiday iyo wasiirkii cusbaa ee ciisaha oo yimiday eriyada gargaara lughaye iyo eriyada ninkan ciisaha ee la doortay ee wasiirka cadaaladda wuxuu ka soo jeedaa deegaanka lughaye ka soo jeedaa isagu wax munii qabtay waan arag hadeen madow ay yimaadeen baa degmada lughaye hadeen siyaadeen waxaan mar malqaynay qolooyinkan boorama iyagoo wax ururinayo le dadka waan caawinaynaa adna iminka sidaad sheegtay waxaa tidhi maxamed jaamac markiiba waxay ka yidhaaheen min kaga qabo lughaye ilaa maayo biki ilaa maayo boorama qurjeed boon intaa oo dhan bay dabayluhu ku dhaceen bay ka yidhaheen inta ciisaa waxba kuma dhicin marka isaguna waxaan waa wuxuu ka dambeeyuu tolkii ku laynayo waxaan dowladda jabuuti way iska og tahay helicopter bay ku soo martay marka
qeyladaan inta dad ay daawanayso qurbo jooga baasha ciise meel kastay dacalada adduunka joogan meel kastaba ciisu dhibaato iyaa ku haysata xaq waxaan malqaynaa cuduuta candhooyta garmulug candhufo ciisiyo sidiina u dhibaataysan iyaa jira dhinaca marka baaq maxaad u diraysaa beesha ciise weyne ee ku dhagaysanay lagu daray inuu ma isku xirantiin ragina lagu hayo joogodayaashina ninima arko ragina ninima arko inuu ma isku xirantiin hadii aad waxba ninii soo diri laha oo wax qabsan lahaydeen ma isku xirantiin iyaa wax lugu soo hagaajin lambar iyaa wax lugu soo hagaajin dhinaca aan baad ka qeylinaysiin lamaayo shan sano in gaaris okay ugu dambeyn imisa ciisa ku geeriyooday duufaanka iyo dabaylaha okay way dhan tahay insha allah waxaad ii soo dirtaa lambarkoodayaasha mas-uulka dad badan oo ciise ayay weydiinaysay dadka u caawiyaan ee wax ula qabtaan hadday tahay dhinaca saydhac lugaya state iyo hadday tahayba dhinaca maxay ahayd ethiopia marka lambarada ii soo dir waana ku soo wici doonaa aadna waad u mahadsan tahay inaad okay walaalayaal wax waliba proofka fiican meeshan ee dhibaatadu ka dhacdayna dadka iyaga ku nool ehelkayaga ku nool qaraabadeeda ku nool adeerayaasheeba ku nool qabiilkan aanu ciisaha ka ku nool dadkayga ku nool oo ciisa marka laba cisho kadib markuu raashinkii ninkii maxamed jaamac keenay waxaa la yidhi maadqaanaa qolooyin reer gabiil ley oo isaaqa oo waxay leeyi waa jeegaantaba waxay leeyihin dhoor tukaan bay leeyihin waxay keeneen imise raashina 8 gaari oo buuxo raashina shidaal adduun waxay ku caawinayaan askarta joogta toqora ee reer somalilan ee dalka daafacaysa waaba 4 qof tukaano meherado tukaanay leeyihin shidaalka halkee ka keenayaan raashinka intaa leg halkee ka keenayaan marka annaga waxaanu haystaan stupid ciisa stupid ba haystaan maxamed jaamac xoolo uu keenay unba la wareejiyey maxamed jaamac xoolo uu keenay unba la wareejiyey oo la geliyey marka walaalahay waa ninka arkaya waxaan waxaa weejaan u shunba biyaha la dhacayaan dadkii ciise sida u qaawaneen war 300 oo qays baa geed ku nool buskud baa la siiyey buskud muxuu taraya buskud baa la siiyey marka walaalahay oo insha allah barnaamijkan galayna no answer buu sheegayaa okay barnaamijkan galayna aqooyaan maxamed cabaala soo qabanaya isagii ma arkayo maxamed buldibi ugu soo diro waan kusoo qabanayaa insha allah kadib intaa waxaan geli doonaa dadka reer jabuuti walaalayaal sida loo bahadilayo nin yar baa jiray oo akademiga bulcawsta kamida oo jaamac tileyn adeerkiya
اوكي قيبين هي راشن سي دتكو قحوتيين دتك ري جبوتي غرياشو كغوبتي سي قحوتيين ايا بون لسيني بون بون بالسيني سي دتكو قحوتيين سي دتكو قحوتيين با بون لسيني ولا لهيو ان احمد اديات مقشد اي صدره ان بون بالسيني كدي بون مركي لسيه غبر بو درباحي غبردي مركو بو درباحي باهي درادت غبردي ولا تيغي راشن بالسيه فيديو وي صدرته لهدهي انا كاينا فيان واي سفيان بو يسود دويي سفيان بو نوغو شقيني واخا كامي جيران بن هبا يراتي واخ كجيرا مجرو ان ماركا ولا ليال واخانا نتوسيا انتان ني بلا بندنا كلا واخانا نتوسيا هدو الهي ني رونيه غبر يرو عيسى او ويلي رو عيسى بي ورابينسا ارن نحدين لوي جان ددكو ان غاجي كو ديمانيان غاجي كو ديمانيان ا ايماش كيمو وينانيو اي دون نو saka la wani tusi karaya wani tusi karaya meesha lagu hayo gaajo lagu dhintay gaajo gaajo lagu dhintay walaalayo en kolay ma arkayo maxamed awale ma arkayo okay waxaan tusin doona wiilka yar gabadha darbaaxay jaamacadeeyay naadirki aan tusin doona en gabadhana wani dhageysiin doona okay Okay. Nikan wagan lise deeta ka dhiganay samatar baloodon ee waan xusuustaa kubad u ciyaari jiray gaar garanaya dowladda erbeebey qof kasta oo mas'uul ka dhigta oo nasiib darro iyadoo kala hadlaysa gabadhiiban daawsiinaya ila eega اكسيتجري ناصر بوشايا محمد ناصر بوشايا دلع بوكال الكرسه ناصر بوشايا تما عاد ما كولا سوما ماي كاميرا دابا لابتوب كون كفري كاميرا دان كفري الكمبيوتر تيغ ناقص الكمبيوتر كواجي على ناقص هاي الكمبيوتر كواجي على ناقص ان كاميرا دا كاميرا دايفر ان اوكي ولا لا هيو ولا لا هيو okay ah wala arkay ee kama le baqlaya yirsu waa lagu malqayaa kun anaba ku arkin wali yirsu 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 kamerada okay wala warkaya okay below wala warkaya ku soo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamma walaalayaal waan salaamaya waanigi maxamed awale een horta barnaamijkani maanta waa barnaamij aad iyo aad qiimo badan u leh aniga horta ila la qiimo badan wuxuu qiimo badan ila leeyahay walaalayaal een arrimo laga naxay oo ila intii oo dhanba dadka aan u sheegi jirnay oo ka oran jirnay walaalahay oo dhibaatada baa jirta walaalahay oo arrinka baa jirta aan oran jirnay horta waqtigii ma nafaday maanta nool ayaa nasaxay alxamdulillaah rabbil caalamiin qofka sabab waa ku arkay laakiin waxaan rabay nabadidow videoga hadda tusi kareysid dadka walaalaheena daawalaya videogi waa la wala daawaday inta badiya dumarkii lagu hayo joogay 300 baan nahay lahaa want to say blogi want to say okay kuwa reer gabiilayda sawir baad ka haysaa hormarayna videoga waa laga saaray ninkada baan eegay may macal videogi tasweertii waxaan tusay ciyaalkii yaraa ciise biis waraabinay ma videogi waa laga saaray videogi waa ka saareen
gabadh sanadkii hore waxaaga baxday baa ila soo hadashay markaan meesha soo dhigay qosalba kala kacday maalqabeenka gabiil ay sheegayaan xagay tahay bay tiri matiyaa tegey ba gabiiliyadii aa tegey bay tiri waa tuulo yar bay tiri waa magaalo yar oo cali sameex leh marka maalqabeenka waxaasoo dhan awoodi karaya ma jirto waa been hase ahaato bal eega haddaba xukuumaddii jabuuti codki bay ugu soo noqonayaan maxaa jir may soco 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 computerkaaga iska naabsi fiican baa lagu malqaa soco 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 waxa weeye maaragtay waxaa nasiib daraa maanta dadka reer jabuuti inay ogaadaan baa loo baahan yahay waddankii maanta waa lala waray ismaaciil cumar geele meesha kama taliyo siduu yaasiin cusmaan uu noo sheegayay gaar republikaaga ahaa ee la yidhaahdo yaasiin cusmaan ee aabihiina ku magac dheer allah u naxariistee jabhad oo madaxweynaha ilaalinayay maxamed jaamac baa kaloo leel maxamed jaamac wuxuu ka amar qaataa waa xaaska madaxweynaha iyadaana waddanka iska maamulato dagaalka tuqara ka socda yaa walaalaha iyo cunnada loo geynayo dad laga naxayaa ma jirto kuwii jabuuti waddanigii ee reer jabuuti ah ciisiya xafad baa laga naxayba oo wixii iyagaba daad qaaday cidba u geynin dacasbiyo shabeelay holhol muluud berbela cidba waxba siin okay haddaba waxaa lagu sameynayaa dadka ciisaha daba reer jabuuti kaasi ahaan xitaa arxiba arxiba ilaahay bay ka xitaa iyaga qudhooda lalama hadal waxaa la siiyey boonan baa la siiyey boonankaa la siiyey waxaa loogu talagalay walaalaha yow ujeedadu waxa weeye dadkan in mataqaana la bahdilo boonanka marka lasoo siiyo cishadii hore bu anigii ka hadlay kun qof oo boonan ayaa la bixinaya ku qof la siinaya cunno waxaa taala laba boqol oo xabadooda laba boqol oo qoys loogu talagalay ujeedada waxaa meesha loogu jeeda waxa weye dadkan baa la rabaa ina sida qaxooti oo kale laga dhigo la bahdilo la bahdilo oo qaxooti laga dhigo waxaad u fiirsateen hadallada dadku ay ku hadlayaan islaamta iminka xitaa cishay dhowta la dharbaaxay hadalkay ku hadlaysaan doonayaa shacabka maanta la daawanaya meelay joogaan ba adduunyada dacladeeda inay u fiirsadaan luqadda waxay leedahay ninkani miskiinkaa dar ilaahay buu wax noogu qabanayay waxba kama helayo wax kasoo waxaa laga dhaadhiciyey sidaa dhe baa laga yidhi waxayna fahansanayn waa ruux masaakiina iska dhibaataysan oo lagu qasbo la yidhi hadal waxayna fahansanayn inay wax wadani ay tahay inay ninkani ka yaree shaqaynaya ee dharbaaxay inay shaqadiisii tahay inuu mishaaro ku qaato hawshaas waxaa laga dhaadhicinayaa dadka u fiirsada markay leyihin hooyo aabo ay leeyihiin televishinka dhexdeeda waxaa la yidhaha paternalism baa la yidhaha patronizing them waxaa laga dhigayaa dadkan carruur baa laga dhigayaa marka waxaana wax ku cusub maaha jabuuti diktaateradii adduunyadoo dhan baa isticmaali jiray siyaad baraa isticmaali jiro aaba siyaad wakiil odhan jiray because waa inaad shacabka ka dhigta irresponsible waa inaad ka dhigtaa waa inaad sida bebeyga ula hadashaa waa inaad ka dhaadhicisaa waxaan ay xoolahoogii iyo waddankoogi wuxuu ilaahay khayraad siiyey in ayagu ay ka yihiin ay kali ay lahayd ay maamulka amba diktatoriyadda amba qoysku uu leeyahay oo loo sameynayo axsaan haddee hadalka waa hadal weyn in loo fiirsado oo inta kale loo macnayaan jecela wadanigaa lado ayaa laga dhigayaa dad qaxootiya waanu soo laami doonaa dharbaaxadan iyo dhibaatada ka dab iyo dhibaatada ka dhacday meesha waayo dhalinyar kale oo xitaa erbebeeda u hadasha cisho dhaweeta waxay lahaayeen waa sadaqatu jaariya yuu sameynayaku sadaqatu jaariya waa erab carabi erabwa carabi laakiin waxay imanaysaa unaca waa sadaqad weji ilaahay dartii
lagu bixinayo war sadaqad maaha wax dadkan waa wadani waa dadka dowlad ku tahay waa dhulkoogii kuwan in qabiile iyo cortada u geliseen laysku macaaneynayo dee gabadh baa u maqan sida iyaguba sheegaan gabadheedii baa noo soo durtay ragga nasiib badana laakiin waa inay dadka ay fahmaan shacabka reer jabuuti maanta ahaan inay gartaan waxani waa xoolahaagii shaqaalaha jabuuti waxaa laga qaada saddex cashuura aan usoo noqono boorarka waxaa laga qaadaya waxa magacooga macaawilo lagu soo qaadanayo waxaa laga qaadaa cashuur saleerkooda waxaa laga qaadaa waqfiga eegada waqfiga laga gooya waxaa laga gooyaa waxaa laga gooyaa patriotika la yihahdo lacag laga goynayo waagini dagaalkii fruitka lacag la saaray ceshadii dhaweteedka hadlayaa dad dhalinyaro reer jabuutay oo shaqaalaha yaa ila soo xiriiro ii sheegay lacag kale ii sheegayna dadkoo dhana ay iloobaan lacagtii carta dowladdii carta lagu soo dhisay weli waa laga gooyaa shaqaalaha reer jabuuti ma garaysa waxaasoo dhan baa laga gooyaa shaqaalaha reer jabuuti oo soo raaca kirooyinka baasaska lacagyada amaahda marka sidee shacabkani ay u noqon karaan marka hala ii sheego in axsaan loo samaynayo waayo walaalayaal shacabka reer jabuuti ilaahay ismaaciil cumar iyo saatiis waxay ka baryeen alla boore inay dadka baaba-aan wax la-aan ay ku dhacdo markaa sida mataqaanaa masaakiinka ay kolbo heer u tuuraan tanna mataqaanaa dhibaatada maanta yaa usuurta gelisay bal eeg yarkaa yar bal u fiirsada yarkaa yar dadka masaakiinku waxay ku gudu waxay ka gadoodeen dumarka waxay ka gadoodeen inta qof ay ahaayeen siday laynka ugu jireen way dhammaatay baa laga yiri raashinkii way xaraaqeen ilan maxaa dadka aada u siinaysaa tigidadan amba boolan kari haddii wixii tigidadaad bixisaba wixiigiba haddaad hayn ilan kun tigid haddaad bixisid waa inaad ku qoys cunnadoodii diyaarisaa laakiin ma jirin laakiin ma jirin de markay gadoodeen waa ka dhar baaxa ku dhuftay eeg bal haddaba kibirka daawo waa baryo rabadaana ilaahay kibirka ma jeclo ilaahay kibirka ma jeclo bal kibirka daawo muxuu sameeyey waxaa laga yidhi horta kolkii ugu horeysa qoraal buu soo qoray dadkan waaba qaxooti bay yidhaahdeen oon caawinaynaa qoraalkii degdeg ba ugala noqdeen markaasina wadan iyo dhibaataa dhacday hadda walaalayaal waxaan ii sheegayaa khadraxay baa ayaan islaanta igu yara tagay kii yaraa la hadashay war orod cunna ugee orod raaligeli cajilad ka duub baa laga yidhi oo dhe anigaa qaldara lama yaabay islaanta laakiin deetuna islaanta uma taalo barbaaxadii ku dhacday waxay noqotay arin qaraneed bay noqotay qarankay maanta u taalaa shacabka reer jabuutina sida loo galayo ee loo bahdilayo cid kasta way arkayaan cid walba way arkayaan arrinka cid inay dhalaydheelisada maaha walaalaayo marka dadka reer jabuuti la doonayo in laga dhigo dad masaakiina oo weliba sadaqatuljaariya loo samaynayo waxaad fahatay walaalaayo doona inay nii sheego c'est vous le patron iniga patronya you are the boss shacabka reer jabuutow adigaa boosa adigaa kuwa kuu shaqeeya waxaad ku garataa inta aan fahamsanayn inigaan ka hadlayo electionyo maxaa loo sameeyaa amba election election waxaa loo sameeyaa dadkii loo tali loo shaqaynayay ee shaqaalaha loo ahaa yaa doorta dadka u shaqaynaya waa ku celinaya electionada xitaa la boobayo waayo shacabka oo weli iminka diyaar ahayn oonan isku duubnayn oo hadaf gooniya lahayn yay weli ka iyagu ka faa'iidaysanayaan ay weliba ugu wacan tahay nimankii macaarid oran jiray xisbiyada loo sameeyey qabiil qabiil shacabka u kala jabiya khaasaan reerka ciise iyo afarta laakiin waa inay fahmaan adaa lagu shaqeeya
أنا بوري أدوكو كوشقايا أنا باتروية أنا بوصة إلا قادة دعيني ودكاجي أدوكو أدبوسك كتاعي أدوكو أدكتاعي باتروية كتاعي أدوكو أدكتاعي شيفكا إلا قادة دعيني إلا مسكين كتاعي أبا مسكين كتارو صدق الله بسيني لكن دادكو مركا عيسير الله قلو ومركا كردات سيهن ومركا هيك أي كردات سيهن مركا ولا ريال وحن نيشاليا وذكر إلى هاي إنيقو إنيقو بيري إنيقو نتجي إنيقالي لكن الدنيا دا وحن رغنوشي كالسبايا إسبدل كالوحا سبايا داليرتا داليرتا ريال جبوتي وحن حتى جبتوت أركتين نتبضان أركين لقديدو وانا كوسو دري وايو انو اد بان لا سوقدا برنامجا كا سوقدو دن ايست افريكا لا سوقدا ما جبوتو الى يرو دل يرو ريت جبوتو دريسا لا دريس دريس كي ما لا دغاي هادو وان حانو سدي بوكري عبد الله عبد الدريس كي وكدغاي مشارادي سي بو قاتا ورقدي لي ويريان لي بسي بو هذا غرتي يرخ ياري نفقت ذاك مرقطة ذاك كان واحد أركيسة إلى قاجل ودلي نرشي عيشة دي بقالية وحنا هم بلينا أرتا عمر عجلة عجيب يوسف دولي صاحبك قال يرتو ما تقول تقولي وين الله وين يبغى هم بلينا يا أدي أدبر عمر خسر وهم بلينا يا دليل تكريب بدن إيه هذا يسوع ولا لا يهود لا عبسوننا عبسدو وحويا وفرتيير وساكلاتيكال وبيسيكولوجي مركع عبسلو جوجليو وح كاتك دني ما هذا بالآن كلما قربان تو مربوط إنت ترى تكون رشينا لكن دي ما شاء الله أنت دليل ترى رجيم وتدل كوكو هدي أنت هذا في مدة جوجنا هذا لو ما ننسى بيكرنا أبدا قعنا نروح كوب حنا لكن حقا ما جوي كرنا طلبنا ما يمكن إلا دكتور كرداتس بعيد الواحد يرجع ترى الله يرحمه دخل ما كود قال ما ميل قاليا ميل قاليا متى يكره وبدأ كم بدأ قال يكره لكن هذا يسكت دبي هنا كعان سيد بربارتا رئيسي أي أكان والله هو إسك بارك ولا يكون في حنا جا لكن أفسد هذا وإن دغدا أخبرك بلا بسيط وإن دغدا دغاك بروكين فاسوك أفر يلا بتسعى له هذا كمان دافع أبحنا إلى ما إلى ما مرسل جتين كارتيه هذا كارتيه كسب الشعب كوشرتين ما أنت لبحه هنا سرني عاطو هذا لبحه يصير واسو من قطور أفر إذا تسعى عروض هذا إني لقاعدو فرش وتفشل بس because دولة أفجنب بركة لقصة بين أيوه دولة دي بسعدة وكوعلنا يا أفجنب أنا عنا كم بغيا مجلس إلى أبا كم بغيا عادلة واحد إنما يعريها أمم زي بس الله قريه أو ما بدك كلام لقدرنا حين أيوه أنا مذوبة وروحنا ولا كان قرشة إلهي كم بغى وقارب النبدي وكهما صاحب له ونبا عجلت نيتاق قارن إن حتى باش كوجد كان وحنا كم بغى إن إنا وارد كي قال دماغي يبدا ولا لا يدقيشوا لبق كل أوقف ذي بيجان والد كور هدي لما كور قفا هذا يقول والد كور ضغطه وفي عنده وين بدايين له وفلويد ليو محمد وهذا الكادجا وتر الله وكارد حقلي وحن عزبيانكو عزبيانكو أفرسو مر واللي بواحد دون عيسى إنا كهذا البديان ما ده حيك ولا هستان وين بقان عيسو محمد وحن قرباء كوارك أدم تم كله الله ميشان جوجو توز دلاش ويجان وولو فلويد مر كادجا وباركان بلايس كه كادجا يانو نر خطر خطرة وفلويين محمد عزبيان كوحنا رجعن سدى أقول قليان كوزان جبوسيان ما نسكون هاي نجدة وحى كان واقبيل وير I don't know something is wrong وحباك إرسيا جدر أكسرون فاسل علي ورابي وديوسا
oo dumarka u keeni jiray naagaha u keeni jiray masrax siyaas bare iyo jeneraal Morgan oo fataal ahaa yay iyagu soo dhigtaan meesha kuwa Jabuuti caayaya weliba reer Jabuutiya kuwa reer Jabuutiya sidaa kale waa rutaada meeshooda iyagu soo dhigtaan aniga mid baa sheekada doorayna ina imaada 2011 anuraga waa soo baray inaba imaadi riwaayadda na maxamed fiicno dadka lasgood waraa akhri arin munaafaqada ilaa iban baaqay waxaan ka yidhi kii faisal cali waraabe maartay macrooga ahaa pin pinka ahaa dumarka u geynay isagoo meesha kugu jira uu qoslay qosl buu ka kacay walaalii cajiibaatay wariyaha waa ka aqal badan keeni waa ka aqoon badan allah xaalka iska meeli kari baana doonaysa inaa ii tilmaatid what to do and what not to do you fucking kidding me are you fucking kidding me who the fuck are you sorry my language maala ala waxa xataa idaado hooyada was waraalaha maxamed maartay igaraaloo de kuwari maaha weeridkooda way ku way maartay ka dhiganayaan maar way baqayaan miku hadduu baqana ruux hadduu baraday baqalaa khalaas way xidhan tahay qofkan adiga dadnimada shaqsigaaga neceb ehelkaaga neceb ani saaxiibka ma noqon karo cid baa naguma nacday xaq daradaad miidayna iyagoo ma jeclaadeen maanta hadday maanta xoola haystaan ay maanta ay dhaqaalaha Jabuuti haysato dalka Jabuuti haystaan uu muuse bixi xaaskiisu helayd islaam ciise oo wax walba Jabuuti u keenaysa iyagoo ma jeclaadeen maba musaanba xaar baa ka dhamaalaa soo kaba iyagaad u sheegayaa dadka reer dadku markay baqbaqtiyaan yaad walaalahayow aad dhiirin gelinaysid annagu waxaan u samaynaynaa ujeedadeedu horta inaan dadka maaragtay baraarujino waa baraarujin baraarujin markaad samaysid waa qodobka ugu horeeya markaad wax isbeddel doonaysid inaad qaran ka samaysid baraarujin organization nidaam organization waa kolkaa la sameeya organization ma samayn karaysid adigiyo dadkii weli bislayn walaalayaal waxaan karo inii sheegaya iska daaya dadkan u shaqaynaya dowladda ee dabadhilifka ee facebookyada inay soo galaya haddaa wadina ilbaabada u xira markay arkaan in lala sheekaysanayn fiishka lagala baxaya fiishada laga waxa kontraga loo siiyey idiga ubuxinaya ilaahay baa inagu dhaariyay dadkani dad calooshishaysii waxa laga dhigay calooshi shaqaysa iyo caruur iyo calooshi shaqaysta calooshi la ciyaar maba arkayo dadkiisa lagu dhiyo ee la dhibaataynayo waxaan mid ku darayay intaanan ilooyin giire sheekh giire allah baartay ka jajaayd siiyo reer buu soo dhigay family nabadid waa kuu soo diray number koga walaalow dadka u sheeg waa cali sabiix waa oday iyo maaragtay haweenaydiisii afar ciyaar wuxuu culaysiyaan ma jirto qolooyin raalla oo hadalkaada u tahay qolooyin charity something like that ayaa soo qoray annaka u tegeyna markii lasoo dhigay xalay baan arkay markaan ka yimid taraawixi waxay soo qoreen annaka u tegeyna baritoole dharka ciidan siineyna iyo saddex bilood cuntadeedii waa charity tii cusbayaa kaalay nabadi dikaan nabadi waa keen waxaan eeg iyaga u taala iyaga waxay sameynayaan waxaa saa loo sameynaya dadka lagu hortagaya qurbaha jooga inay waxba qaban adoo nambarka tus sawirka tus walaal nambarka la u sheeg anagu mas-uuliyaddeenu waa taa walaal iyagu waxay u qaban iyaga u taala ee waxaase rbb ba ku shaqaysata ma rabaan diasporagu dadkooda inay caawiyaan ma rabaan because lama doonayo shacabka reer Jabuuti inay dadkooda yirsug maxamed yirsug lambarku waxa weeyaan waka walaalahayo lambarka tusaya 67 42 21 38 waka lambarku
كوشي لا واحد وجان تضبة تضبة أفر لبا كوي لباتن سديد يصدر وكبا كسو علينا ماجي عيسى لو شاك ماجي عيسى ماجي عيسى ماجي على قدر أيوه ماجي على قدر أيوه حسين عمر با سو دغاي كي حزبك قوملودكا كميدها داف كي با سو دغاي ما قعده كوما سو قري ارونو ما قعده ماركي ودلاليا كره دو واحد في عصبينايو انغا تاسا نو ميبا سياسه دودي وا اسكا هيستان انو ددك بديل لكن ددك ان لو ولا دادالو او ميل لغا سو ولا جيستو oo dagaal dagaal lagu qaado xukuumadda dadkeenii ee gaajada ku dilaysa aniguna waa raadinayaa ii kaadi telefoonkayga ka raadinayaa Isaac buu ku qoray Isaac a 4 enfants il habite à Al-Sabih au quartier Il Janno haga uu hooseeyay wuxuu yiri pour toute personne qui voudrait aider Isaac Isaac baan ka leeyahay wala son numéro de téléphone Isaac baan leeyahay numberka ugu soo celi isaga ka qabanay Okay, lambar ku walaalayaal hadaan ku sheego luqadda faransiiska waxa weeyaan 77 42 21 38. Je répète 77 42 21 38. Luqadda Soomaaliga waxa weeyaan Soomaaliga ugu sheeg. Ah, todoba todoba labiya fartan kooya labatan sideed iyo sadar. Waan ku soo celinayaa todoba todoba labiya fartan kooya labatan sideed iyo sadar. Walaalahay waa bishii khayrka qabtay Ramadaanka ee Rajabuti oo caawiya. وافر فاميليا ونن يحاسكي سي افر عياله بشي رمضان كودن وخبا مخنين سدو شيغيو عيد وحي كل عيدان وحي كل عيدان ما هيستان بركه ولاله هيو وا بشي خيرك قبطا عاويه ددكا وحو ديره وا دد سومالي وا كان صور وا كان صور نبدي ديرت صور كادو وا وا waaka walaalayaal oo sawirku waka oo ni fururin waka niku waa ninka miskiinka een waka farciyaalana u leeyahay waa wadani miskiin ma waa nin wadanaya haa waa nin wadanaya deeb dowladdiisa ma sida u gashay jeega waya shaqadooda inuu shaqo si wadanaya inuu gaajoodo ma haa ii heesay calool weyn oo wadana calool weyn cid kale kuma doorsanayni iyo lacag hargeysa la geeyo dadkeenina saaba u fulfool xubin oo gaajoonaya الله يبيك استغفر الله بس ديسكاستين سعو محمد سدكوتا سعو كلي وحان قالي دونا ان كو سعو وحان قالي دونا ان سوكي بادو يا سوكي وادين يا سنيما وانت سو وانت سو وانت سو داتك وانت سو سعو سعو وانت سو داتك وا ما نعرفك يا رو ده قسم ما هنا ركتي دي سبوك اه ما انت اللاب توب يا بلاص اي باي باي كنت سي سعو ادكو ان تقريه وحان قالي دونا سعو qoftareele dadkan waa de waa eelkin weey waa dadkeenii oo ku dhibaateysan meesha marka dhalinyarta reer Jibuuti waxa nigu soo gabagabeenaya inigaa hawshaasi inay taala anaga waxay noo taala inaan anagu is abaabulo shirki aan ku tala jirnay inaan sameeyno haduu Ilaahay yiraado Brussels dibaano noogu dhigaa ilaa qaar badan oo diyaar yihiin waa anaga doona meel dheer ba ka imanayna dibaano noogu dhigo marka bisha July bay ila juuye bal waad eegayna waxay doona waxay leeyeen ma taqaanaa imika waxa ku tashanay in kulba group ay dib noo jiidin inay kulba group dib noo riixan hadda waxa dhici karta waxyaalaha ay maartay imika eeg hadheer sidina ala boore waa nin ka yimid barta Sirdoon qoraalada buugaanta Sirdoon ka dad akhrisiin tactics soo dhanba taameysiin waxa dhici karta in aan filtreeyo durbana la soo filtreeyay si waxaan u dhicin kulba qaar baa iska xadigaya waan ka soo qayb gareynaa dib noogu yar dhiga ba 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 anaga qaraas in waxaan leeyahay inaan joojino juuye haduu ilaahay ila dabeeqadeeda waa inaan ku dhaqaajinaa waayo inta koorba waxa dhici karta inuu revolution ku dhacba
marka dadku waxa u baahayeen in la is in maartay nidaam la ismaamulo oo wada kusudu u baabihin shacabka reer Jabuuti oo waliba qasa dhalinyartana waxa kula tarinaya habad dhagax ina turtin uma baanideen cid inaad dhibaataysatiin uma baanideen looma baarata ina xitaa bayac mushara la jajabiyo looma baana dhaqankaasi waa dhaqan farx weyn dhalinyartii u fiirsada jilba joojisay pleska baore tuugii weynaa ee Burkina Faso madax isku sheeg aha maalin qoray kaga saareen imisura meesha xoog ku fadhiyey xoogani nin sheeg waa virtual waa been waa haddaad afar qof tahayba laga itaarooya marka walaalayaal waan soo gabagabaynayaa dadkuna maanta waxaan ugu bishaareynaynaa nabadiid wuxuu ii sheegay waa fasax maanta jimcaha maanta wuu fadhiyaa laba saacadood yuu inisiinayaa iminka markaa dhame saacad buu inisiinayaa kale maanta ku bishaareysta qof alla qofkii raba inuu hadlo nabadiido waa intaba kaaga baxaya u sheeg laakiin tuqarag waa kaaga baxay kolley tuqarag anaa ka hadli hal su'aalna inaan ka weydiiyo rabaa intaan anigu toqorox ka hadlin maxamed ragi jeegaanta horta niyo suxun bay barabagandada u bartay barabagand wax la yiraahdo suxun bay u bartay ragga warag uu iska qayilayo meelaha iska joogo iska faanayo moqsad waxay yiraahdeen sargaal sare gaashaal sare iyaan qabano garow jooga ayay yiraahdeen moqsad gaashaalihi sare wuxuu ka soo hadlay garow wuxuu yiri niyo anigu waan joogaa leema qaban buuri haddana jeegaanti waxay bilowday waxay yidhaahdeen kabtan Morgan ninku u fataali jiray ninkan Faisal Cali waraabu naaga u keeni jiray isaga masrax siyaad bare oo maanta wiyuu caayaabay wuxuu yidhi odagii Morgan baan dhaawacnay oo maanta u dhimtay saabay xaqiijin Morgan ninka garka dheera inta siyaad bare qabay waan dilnay waan dilnay bay yidhaahdeen bal arrimaha iyo raggan kulli siyaasad raggan ma yaqaanaan heesay ku fiican yihiin heesoogan aan u jeclay moqsoonti maxamed b k iyo maxamed cirki iyo aduu heesay raggan ku fiican siyaasadda kuma fiicna sideed u aragtaa arrinta horta jeegaantu sidaa jeegtay abar walka iyo abar jeclada meesha ku midoobay horta siyaasad hadday garanayaan waxa la wixii dowladda wasiirahay oo dhan iskubay fuuladeeyeen taaba horta ku tusaysa inay horta siyaasadda ka baxsayeen because dadka kale waa xaggii oday faarax dhule loo dhan jiro reer xamar ahaa oo yiri cabdirashiid cabdirasaaq war inta kale dadka kale marooti baa buuri marooti mise ma furun baa dhacan naca wuxuu ka hadlay oday hawiyuu xikmad oo koobigu ahaa oo waxay kuleh wuxuu ahaan jiray xildhibaan buu ka ahaan jiray muqdisho dowladdii maxamed siyaad daroorteed marka dowladda soomaaliya waaga waxaa dominan jiray maajirteeka nimankan maajirteeku waa niman aada uga xadaarad badan maaratay saaqa haddii se runta loo hadlo anigu dhowr iyo labaatan sanaan ku dhex jiraa nin isaaqa hadduu arko laba maajirteero mal fadhiya qaylo kaga kacaya waryaaraga qabto warba waxay sameynayaan because nimankani way ka xadaarad badan yihiin marka cabdirashiid cali sharbaake prime minister bu ahaa markii dambena waxaa prime minister noqday cabdirasaaq xaaji xuseen allah yarxama labadube cabdirasaaq xaaji xuseen waa kii dhawaan minnesota ku dhintay ilaahu naxariista markaa buu odagaa yiri kolla cabdirashiid kolla cabdirasaaq inta kale marootibaa marka la yidhaahdo nin habar jeclaa iyo nin habar war oday inta kale iyagu marootibaa waxayba waxay u ogolaynbaa isaaq ila dhashay garxaji iskoogii habari oliskii iyo ciida galihi marka horta siyaasad iska ilow oo reerku way ka dhacsayeen haddaad wax loo faa'iidayn lahaadna kuma dhegaysana qof markuu aragoon yahay aragon markuu yahay kibir waxma fahmo sharkalkii buu ku jiraa xagga uu muquuxay haddaad wax u faa'iidayn lahayd badna way dhegaysanayaanba oo koo aaminsana adiga idina ma inuu ka aqoonoo ka horay u haystaa laakiin qofka waxaa lagu gartaa siyaasaddiisa siyaasadaha waxaa lagu caalan caalamka waxaa lagu xukumaa oo lagu shisheeyaa an odhan karo af carabiga la yidhaha lagu xukumo waa markaad aragtid resultagii siyaasadda adaana carabka taamsiiyey maasha allah waxay yidhahdeen hebel meed horta waa layska fiirayaa kaadleeda waan qaballay ku bakhtiyabaa laga dhigaa hadduu yahay xitaa xariifiin ma xarfoon ma rag ku baajartana waa hore dhigtay oo waxaa oo qabriga ku jiray yaa la yidhaha laamada gaalada yaa dilaama waan qaballay
لكن نبي نقول الله أدور في أدور إليه هذا ترى دعنت على كون عايش ترى مو قرر هذا ده استراتيجي ودي جايو استراتيجي مش هم ودي جايا ده ترى كاستراتيجي ودي جايا فرات كبر جوك شهاد ده قرر بقعد وواحد قرر غير كبر ده جابته بهاي العيد عيد الدولة دي ما جنتي لكن يهان إلى أي أمريكا وحل على وح كنا سيب برا ريرك وارد ريرك أنا وقعد بعد هاي ولا رك إلى ده شيء إيش هو هذا؟ أنا ولا رك أرور أبنا ولا ما هو ربا ده هو ولا الله يبجنا لكن سياسة ده بركة حمان تاجر مول ولا أكسر إل بلا يهدد ولا لا ليه أنا وما الله يوم سيد كوا بتقع ليلى أنا أقول البلا وأنا أنا يا جماعة يا جماعة لكن واحد دون يدتك إلى إلى وجدان أنا عدة تطاعته دتك يوقع متج على رأي حتى إذا ده واحد يسكف لنا السياسة قرنا يام وأشيك برك الله صدق بنده وبرك وصو بورتو أي وصو قادو عيسي عفرت وصو دعو وغيرانين إلى هذي بعد وهذا What are you doing? بيرود واريار نيمكي الله ما رتي واي دا كون بار لايو ده غان بار لايو ده ورالار لايو بن احمد بار لايو الله هاي مرته وحس كفلو وحنو يرغينو او دا وحايو ولا وحا اركان وهدور هدايا دا اسلاتو اسلاتو غبدو ده خدو خيلاي كودري ا بونو سويكا غان جالايس وخبا ايغا سينيدا كولو والله لا يا وان بختري الى كي كي غبي ماشا دورتين وعدوا هذا كان كل حدا وأني أقعد ومد الرنج بوتي يسوع من الديون ماشي كنا لي ياسين عسوان نقل نقل يسين ما كان كنت دعوله يا بيسين كنت دعوله إلى السنة من نقل يعني رجيا يقول هذا سيسين سار نشل ماشي لو مدري بده ما كان حاجة كسب بعضي بحصل تسوس عندي هذا هو أسك الدقور أسك الدقور ما أسك الدقور أنا أمد أدي حقول لي دولة بحسام بس معلوم مرجلا حقول له بحياة جوري جم ده حتوية ده دش السرة حتى شقية ده فهم دمناش بالوقت ده فرنسيس كله جودا أما قبل ده شقية ده كشقيسة أما كجده جوجو هل نينو إساق كمجرو هل نينو عنفري كمجرو وهو ولا إساق وهذا جبوتي كمان 1% والله بيني ماشي 1% كمان حافظ الدامي حافظ الله يراك لي دقين وكارتي ترول يراك حافظ كم الدقين وها أو دن إياك قات دتك وحبل الله مسيح إنت أنا عيسى قدر ما يواجهك أنت دتك عيسى حتى أقول الله مسيح نين وحاجر توجا أو ما سنة الرعي قالا أنا يسكو قبيلنا يجرى وح الله إلى توجا وضفر عثمان موسى ضفر عثمان موسى ونين ما سنة الرعي قالا وحكم دتك كوليا وحكم فهم دمناشك يحكم بالي بريزيسيل كوجا waxaa dhalay gada buursi naagada buursi aanu qaba dadka masakiinta ciisa lacagtu ka goosada lacagaha saleerkoodu ku kun faran ka gooya
هذا معنى يكون في روح نقول إذا شن يتمن دولار أم وريف ولا باتن دولار أو كندي أنا يوكا جويا شقالة ولا بقى وعيسون أنت ناقتو قبوا قد بورسي كلية قد بورسي جاية ده وجه سوا لا قراء نيك قد بورسي هو هنجبو حافظ قبر دوقي مادة الدقن كي حنا الرجع قالا بيا هنجب الله هذا إن هذا ده هي قبته سيد عيال جرو وين بخدش تكرتسيس حاله عيسى عيسى أنا دبر كوك جبيها وادمير عثمان موسى ونن ما مثلا الرجع قالا عندك اسكو قبيلة كادمير كا عيسى دبر كجبيها ويبدين رجعنا ما مثلا عيسى دبر كجبيني ويبدين آدي آد ولا ليال وعندك أركيا أنت ضد اللي سعتي برنامج كواني فريا ولا لا النهاية صومالي بالنهاية رجع وتي بالنهاية نحن عداه مدة هي أنا برنامج كويح اللي قال اليوم بلقاه اللي يا نحن عكلي واتصعنا يسا أوكي أفرق في إيان سوقبته أوكي أوكي زينب زينب نمستي سوقب سوقب هذه يا دواني سوقب أنا وقتي بدل بس كايس أنا برنامج بسوده هم بلقاه اللي كريا لقد عي ينعنع يو برنامج كذا لبنان قصة قليلة حوم باني أوكي زين أبغى أكسب تكلم في تسمع وانقصة دري أنت كله دوني وجهه بين الأرقام بصورة دوين الأرقام واحد يقول سوبر كريسين فيسبوك يقول كله نبديد عمر ديار كمبيوتر كي لاب توب كي وديار واحد ولا إن شاء الله واحد نسقي أنت إنا نوعه ستي بان نسقي أجي ستي بان نسقي أجي إنا نوعه كلي أي تامة قبنا يسوع ينسو قبته محمد عبسي أوكي محمد عبسي أكسب تجره أنت وحنا سكوا جينا سو قبته وضياش الستنا صور فرق والنواس وبحر أوكي محمد وقوس ودري أكسب تجره حتى دوت كقرباج يقول ما يقارن سيدا أو صور على لايف نكفله أوكي أحوا كم بدقنا بوح عبسي اللحد أوكي أوكي كوزان قفوا اللي بالله مرد بوايستا أوكي يان سوقفت أوكي حتى صومالي ذو كسو قبل قلي كريسا ولا لها يو ديار يا اوكي ما قرنا ددك واخا هيليا ارنو نيفسون كاتكوانتي اونز كنتو اوكي كسو عليا كان اوكي اوكي سعاد بس وقف انا سي شر جري جبينا اوكي اوكي اكسبت جري واني صدر حدي اتسوق الكريم كان واحد يجي سوق الكريسين وريفا سيد جعيشين كان انك هلا يو يجي سوق الكريسين السلام عليكم السلام عليكم ادو برنامج كوالا سعدتان كبلا سوما كوالا سعد اهد بان اني سلام يا دمان تيمبا كو سعود دا برنامج كبلا سعد اوكي waxa kama degno waad ku soo noqon kareysa qof kale soo qaban no problem Zainab Ali ay wa ku soo diray kabso okay tabal waxaan isku eegi buux laxdil inuu iga qabto in sadii bay tahay afrika waa diisay tabanki aday soo jeedan Zainab wa ku soo diray accept great بو حسين لحد الماء كاني الله اينا الله
اوكي احباك زينب يان سوقبتا ما حد نو انسر اوكي ولا لا يو دد كان سوقبنا يو كل احباك خلدا بل وحان اسكو ايغي وحان اسكو ايغي انت اي بل انان سوقبتو بو حسين انا الله له انا سوقبتو ان وعو يان اسكو ايغي دو وقت كان سو جيدان با ولا لا يوم قرنا وحنا هلي أوني فرني أي أدا دونتين كعدالة ديد بديك سوء كريسين أدا دونتين كنا بديد بديك سوء كريسين أدي دونتين حد يك سوء كريسين أنا بديد عمر أم بعدالة ديد وأنا بديد بل حسين الله لا وعي يرسو حسين الله لا وعي بالكورة السنة or surprise waxaan u sheegay maaha bay waan la hadlayaa we try the best wadaa aan suugo alo alo assalamu alaykum ha wa Hussein Allah la حسين الله لسوما وحسين الله لسوما السلام عليكم هذا أنا جن بديت بالله يا رب وكم السلام يا ما دي مقشع أنا جن بديت بالله يا رب برشون ما حدري وحاربي حسين الله لي حسين الله لان ربي ما ولا ما صوكل دمي مع الامريكان بقى مع الامريكان بقى هاي كل النمبر كان كوخال دمي واحبا كما دغنو ان شاء الله مر كلان سو قبني دم مالا زين بون كو سو دري ما قرنا الى مايمي كما اكسبت جرين هدا دونت ديغا سو وا نبدي ديغا سو وا هدا دونت عداله بديد و نبدي ديغا سو وا وريب لبدا كا دونت ديغا سو وا السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام عن الناي تمام نجا اي اسكور انا بديد وفي عنا برنامجكم ما لسعتي خير ها وين يروان كسو ير قاري ان بدن باي دافتي هاي انت يبا كسو قاري وحان كسو قاري ماركو ينكي سكسي بحي انكي كلها اللي نيكي روح الله يا دو نيكي قبضه دربا عمل عوان نيكي قبضه دربا حيا ولا داونه ليغا سنترونا داونه يا ليغا كوسو دو هدا سي كوسو دونا سي نواد كجوابي كريسا قبضه سادو درباخدي وجير لاينكا وحان جعلها يا سومالي انا سي عم باو تقانا اف عن فري اف عن فري انا فكرتك كتبت نيكا قبضه درباخاي انا اف عن فري كو هذا شي بان جعل قد سنيا كوسو هاي waxaan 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 waan waan ku waan waan u sheegay afartana waan kula hadlayay ana afareesiin ka dhimi wallahi jibuutil tan afaraka tamahkaana ni xugaane baatilik baatilita isin baatilik baatili mitanaka to wacdiina aan masari fi jibuutiin nay kamiyonata lahay hanahay masruf somaliland gira دونك جبوتي مري حكي ما هي دالوا يحن مصروفته بقول عيبي بقول اغرا الدجان ما يتبلن تو وعدينا التخميني سيني يحيني مي سيني يمكن مي تارجيني فردينتا سيني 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 اكي ناي وكا نا كوديفوار غير دا كوديفوار حيتي سومالي لاند حيتي ما سيني علولو كاكرابتان مالوكو اها اها اماما كا اماما اتانا فردينتا يابتانا فردينتا haye tohkan arxibal aan le tiya kalti wo le sini kalta waytinti
woka fosatriya ku celesinta ku dialysisiniki school mali daktar mali tu mali aha ka tu koshita aha kiyaba aha umanik umane idixa haye hata ubuq tujora daktar mali jaamacad mali ha way wada gaajoonayaan way wada gaajoonayaan gaaja haysa waxba waxana la siinayaan ayagu waxay moodayaan inay sadaqad ay ku helayaan waa wuxoogiyo ma garanayaan waa sidii halkii uu sheegayay waad aragtay waa xoolahoogii waa kan tagayay maxay aadanaa Soomaaliland tagayay ee Cote d'Ivoire tagayay marka ayagii shubusiyaagii muxuu xaq naxayna maxay u moodayaan inay waxan xoolahoogii ay ahayn oo u hadli laayihiin oo masaakiin wadankoogii ay ku noqdeen oo walibana dilmadii u dhaaro dharbaaxiyo laga rogayo la dilaya safiq la ku dilaya ha waxaad u sheegtaa canfarta dad badan oo canfara jira oo Soomaaliya qanaasada si fiican dad badan oo canfara oo aqoona Soomaaliga jira dad badan oo sana way jiraan oo marka waxaan doonayaa canfarta inaad u sheegtid oo aniga oo kale inaad u sheegtid oo ka tiraad ciisi canfar dhulka anaga kale territoire des enfants des issa waxaan anaga ka keenay waxaan ku joogan anaga anti canfartu waa inuu kaashana ka dhig dalka anagu naga burburaya dalka anaga kale canfar iyo ciise waa inay iskaashadaan in continue waa inay isqabsadaan ha gacanta isqabsadaan waxaan wixii xun waa inay nacaano yiraahin waxaan way nagu xun tahay ha sidaa markay wadanka joogaan nabadiido ma arkayaan because anaga dibadda joognay ka hadlayna waxay moodayaan nacam deen dad xumaan iyo nacam qabiil iyo waxaan bay moodayaan may laakiin hadday ka soo baxaan ay dibad u soo baxaan unbay arki lahayn waxay u arki lahayn markaad wadan kala tagtid oo markii wadankii xaqanaas ood wadan u dhalan markii lagu soo dhaweeyo oo kale laga bixiyo oo bil laga bixiyo oo ilmahaagii dhaqtarkii ilaa aqalkii lagu soo doonayo ya wax kasta waxaan oo dhan sharji laga qaado unbaa dareemaysaad arkaysa inaad wadankaagii aad ku ahayd ya qaxooti oo kale de waxba lagu tareen ya sidde ma garanayaan waxay u garaneen wadankii weli kamay bixin ya laakiin si anaku waan aragnay dhulkii xaqanaas markii si fiican de ilmahaagii adigii lagu qaabilo oo wax kasta ya ood wadankaagiina gaajo ku dhimanaysid waa ka raacalisa biximi ka facebookan ka arkay nin laba cisho suumi oo gaajo isagii ubadkiisii aagadu bal wadanka wadanka waaweyn ayaa shicibkii oo dhan la sameynaya waa kan meelo waxaa jirta dad waxba haysan ay ku cunaan oo fiqiirinta wax loogu talagalay oki may ayaka jabuuti kii lacagta la unbaa dhargaya masaakiinta ayaa war u haya ay maskiin waa inaan waa la sameeyo weel uu wax ka cuno ambadee ya ay dawladdu u sameeyso ayakii baa dhargsan dadkii gaajoonayna war uma hayaan bal wadannada ka waaweyn maxaa waxa u shiciba u nadaamin garanayaan bal waa kana Mareykanka inta leeg ayaa meel kasta jira meel masaakiinta wax ka cunaan baa jirta meel qofku uu kooraanka hadduu bixin karaan uu tagayo laga bixinayaa jirta nacan wax kastaba nadaam ya bal ayakii waxa soo shirkada u fadhiya oo waxa soo lacaga u fadhiya oo ummadoodina gaajoonaysa oo jaarkiina jaarnimo uu iska naxayn yaa dadkii waxay wada noqdeen ba talmo ay dee wuxumaantii ay ka badateeba la iskama ba naxayaba marka waxaan oran lahaa iska dhaxo gacanta isqabsada oo dadkan ka soo horjeesada oo waxaan xumaantan ka damqada oo ka hadla waxaan waa wixiini xaq baad u leedihiin waa siduu uu lahaay inikay nin shaqeeyaan waa shaqaalihiinii ha gartaan afartana sidaa waan ka leeyahay Zeynab ugu dambeyn iisoo gabagabay canfarta waxaad u sheegtaa sa hadir kaayri dalku af canfariya dalku ciisi canfar baale dalku anagu naga baaba'aya anagu inikuna waa inaan sweyno inta iga dhe iisoo gabagabeyna waana ku salaamay canfare siini karxemi baadholem siini baadholem canfarkee ciise ka sinaamad engelay nangalay dhexay ugu tahay siniimiki yabaashitaa baatilik baatili idhexa ciisa nah gaxay ugu tahay siniim esrita waa kaas nabadiin waalaikumaaad baad umaadsantay thank you ay raallahaw gacantan kula helay aad iyo aad baa umaadsantahay canfaray waa inika malqaya aad iyo aad dadkan soo qabanaya walaalayaal waa ni soo qabanayaa wadankeenu xornimo u baahan yahay dadkeenu meel kastay gaajo ku leenaysaa ciisi canfar meel kastuu gaajo ku leenayaa with the majority people right baan leenahay wax waa dalkayagii annaka ru soo dhimanay annaka calanka annaka iskale ciisi canfar ba waxaan kalena qofka markaad ka aamustid
doqonnimooda ku dul maraya dadkan taariikhdoodana waan ognahay mana aflagaadeenayno dadka iyagii baa gaajoona xoolahoogii baa lala dul maray marka équipe jibuusiyan je suis jibuusiyan on est tous des jibuusiyan équipe toto baan idhahno équipe jibuusiyan et le toto la réveillez vous ok waan soo qabanaya sucaad baan dib u soo qabanaya waana kusoo qaban maxamed isu sishar garaya waa kusoo qabanaya sucaad accept garay sbayaanki waxay soo qoreen ma maasan war waa dhammaata filinsifini sucaad afartan subeeri afartan isaaqay meesha iskugu timiday ka dareera meesha meeshii nimaayne aydan wax soo qorqoraya eega yaka dhibaysaa iska dasaco maanta calankii uma dalbaadegayna mexicaaga kaa yagiian anagu xorayna baan u dalbaadegaynaa ekib mexicaayo ka baxa meesha dee raashin nilayma qaybinaya raashinkii alahay nii shifeeya wixii nilii keenay wixii nilii keenay allah idii shifeeyo laakiin raashin dambe ma qaadaysiin haddeed raashin dambe wallaahi cunuhu inii joogsanaya cunaha ayuu inii joogsani oo waa la iskaga daba iman markawaxaa leeay bulooyinkan meesha ka hadhadlaya baqabaqda inanka eraarka ugu soo qoraya na waa nin ciise oo adsala nin ciise oo dhiig la weeyaan aabihiin iyo asalkii nacaladii ilmo bucur bacayr baabad inagu ka timaadeen afartii bucur bacayr u uureeyaa tiiridiku ma idinka hadli karaa horda aabayaashii raadsada iyo wixii ini dhala in ini keena ifka nacalla inigu yaaliyo sheekhaatihiinna ma jirtee inanka yar meeshiisa faraha uga qaada dhilooyinkan meel baa wada cuncunta marka ciise lasoo wada hadal qaado in laga cuudiyo u baahan yihiin oo laga shido meel baa wada cuncunta in yar baa hadhay in yar baa hadhay waa inta loo qaadanaya ushee laga dareerinayo markaas ciise ha israaco waad arkaysiin waxa socda ciiseo indhaha iska qaadina waad arkaysiin walaa bin axmed baad maqashaan walaa bin zubbi baad maqashaan bin axmed iyo dir iyo waxaas way soo dhammaatay ciise waa wada ciise ninna mucaaro dheera afartayadiina laga goynayaad ku soo korteen agoonkoriya waa annaga afartiina laga qaadayay war mishaarkana laga gooya jabuuti iyay dadkan wax laga siiyaa mishaarka laga gooyaa ayaa lagu quudiyaa diraiska iyagii baa laga quudiyaa ma idinka hadli kara markaa afkeedaad leedii inaad ku hadlaysiin ha hadlina markaa aamuska inii dawaa teegaanay aamuska inii dawaa aamuska inii dawaa wallaahi sidiinii baa kaba yaryar nilii xidhi qarmuu yahay qarmuunka kala jeeda ufuuf ma idinka hadlaya khayr baan adda kuu rajaynayaa naag car keewa kaasa naagta halkaa ka soo cayda car car roba haddayna dhasho car naagta halkaa ka soo cayda qarmuuyo qarmuunka waad urteen sankaan iliga haysta markuu inamadii ciise indhi diideen iyo islaantii madaxa bahaasha lahayd jabuuti waa tii huruuddan iliigu laaqayay car subeeriyay meeshan iskeen car haddaad nintiin naagtiiniyo ninkiinaba carha meeshan iskeena khayr baan edda kuu rajaynayaa waa kaas ayo maadsanta thank you aad iyo aad waad maadsantahay iddu aad iyo aad anu meeshan anaa usoo fadhiistay ina lay ammaano iyo ina lay caayaba labadaba waa no problem iddu thank you saa ii difondeynaysid waad maadsantahay subaad thank you iddu okay okay soco soco accept gray waa kuu soo diray inta doonaysa inaad la arkin waxaad iga soo wici karaysiin nabadiid cadaaladiid asalaamu calaykum
عليكم السلام. برنامج ما له صوت. ادي ات. هاي كسر. ما حد كدي من السفكرة. أوه واحد كدي من يا واكاسكار كسيد واحد دونام بأو حياة نبدي دول. كي قال دستي يا كي راشين لوجي. يا كي عرك المريبة. وحولها يدي. دكتا كورتا ولغوبا ولا دارا ولا واحد ونا وحيا يا انت دلادو جوتا او قودا ديسو وحكا ساسيسو لقيس نيدا كورتان مركا بريس عطو هانتي داينا نقول لان عيسى اللي عفر اسمو داس اللو بينا ده اس اوغي هم بدي مقف باك بلاكرا دا قفك سو اوغي يا دير يا ناكت مركا لقابة دو اولالا هينو نكو كرد انت إن أنا قلت لك صار يورو ما يسوع إن أنت وحال وجودين أنت عيال هيسوع أدي عيال هين ديك إيش بلقي راه هذا سيدا مرقى دوا سيدا أنت حكا وجوكتو سيدا دونا أيران سيدا دونا أيران مرقى دمانو أنا مرقى دمانو أنا جايكا ولا واحد وتي وحي ولا كورونا بلا عشان هي ولا ركيد الجرس ده عركيد أنا جايكا عيمدين نرده ركيد أنت وحشتان بيدنا وجوجان مركي شو مران كعجلة يا عادم حنا ودي جيران واحد دلان ويكتجا واحد دلان كتجا ويا كارك نبا واحد دلا كتجا يا كارك نبا نعلى طلا هذا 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 ركيد بدك بلا هذا بكو سلام يا أي نادر هذا هذا وات ما عشان تدك مركي دم سوق بندونا عيدا لسكير دايو because ورمضان أنا كواحد نوت هاي دور أنا كدور بنوت هاي واتكال كريسين واتفلقين كريسين مي أنت ما نقعد سنة يا سود وهذا سواق بسدا لبض بودي سبع كريسين أنت جريني تلفون كمركة كاميرا دي سودرني سين سدا ورجية تلفون ساورجية كسر صعب ما لا صعب ربنا كريم ولد السعيد وكم سلام يا مركو ورسا دمار جروبك كجرا بهوين تكجرت ماشا ورسا سلام يا مركو ورسا وحلي رجبتي ورسا السلام عليكم دمعتي من الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته رمضان كريم جمعة مبارك الله صوت برنامج الساعة هاتي ساعة برنامج كمان لسه صوت الساعة ها يمكن برنامج هذا صغر لسه ودي برادر برنامج كرتو في عين سيدك عليه عيدها اللي جو جيو ده كأفل جاد ده يعني جديد يعني عيدها وابريه رمضان إن إنا الله يسكو عايمة في عنا وقت والله ما سنت يا برادر لك جرو مبهي كرد مورال ومبهي مردو بصوغة شيء وحبنا برنامج كله مسحون تا أنا إيه تلاين عن كيرادة كعيت منا وأنا الشجع عيت منا بعيري عيد وعاد حرام برنامج كله مسحون رال لهو قف برنامج كله سعدون مصوغة بنكريا قف كله سعدون أيمك الصوغة ليه جدال كصوغة مصوغة بنكريا We sorry with that. Rallow. Okay. Kofka dono yenu sogolo. Telefon ka saka di. Vertical. Ramadan. Marka wadi so. Salaamu alaikum. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته برادر رمضان كريم بين اللي خيرت وضعوني صلافك وين وضع السلامي رمضان كريم ما دي مغلي صابة سيف عم بكم الغياب برنامج كمان لسوة التساع ها برنامج كأيد بمول السعودي إلا يمرك اللي قال لي ماركتي دقالك التقراقية جنرال مورغان نيكي وحاضو سيف عندي أدو الله يعمك سوق قاري مركو أتسوق الشي 20 منت قصو عمرك جنرال مورغان لوحد ليبن اسم صعو marka anigu waxaan doonayaa inaan iraado in hadaan nahay maaragtay dhalyartii reeji wuti hadaan u nahay anoo maaragtay cidna u kala saarsaarayeen waxaan leeyahay anaga waxaan qusay soom siyaasada anaga dhibaatada ay wartu wax ka badan jawti 20 ka 1000 km kariga dhibaatada ayadii baa wax ka badan manin barkadiisu urayso ayaan ninka kale jaarka barkadiisu wareeg hortaan taaban doonayaa inuu reeji wuti barkada ayadii baa urayso maxaa marka barkada kale jaarkan ka qaban karnaa dibaatadaaydi wax ka badan ma ta jibuuti gaajaa la dhimanayaa jibuuti waad ogtiin foto waxay soo durtay oo wallahi afartiisii yaal dariiq taa lil ma yaqabto waxan ku wadan way subhanallah ma fahantin
so reer jibuuti aan waxaan doonayaa inaan iraado horta mid baan doonayaa shaqo brada ya soo anu yaa dadku isku fikir minii fikirkaaga je respect waa diba qof walba aan fikirkiisa xor buu leeyahay laakiin halkan ma aragtay fikirkaaga waad aaminsantihiin waxa weeyaan inay reer jibuuti yihiin ciise iyo cafar taas aaminsantihiin maalin hore message buu kugu soo tuuray sheekh brinar ku yiri maxamuud xarak buu dagaalamin ciise iyo cafar haddaad wax fahmi dhegayso subjectga anigu uma baahan yihin fikraddeeda haddii aad respectaynaysid aad baad u maadsan tahay ana taadaada waan respectaynayaa ma iminka wixii barnaamijka aad la socotay unbaa ka hadli karaysaa waxaan kale facebook message soo dirtay iyo wax waliba taana ka sheekaysana ma barnaamijka caawinta loo geeyey caawinta in xukuumadda ismaaciil cumar u geysay ma aragtay meeshan la sheegay ma aragtay seelac iyo lagu haya ya taasi dee anaga waa dara joogtaas kaga baahan ba caawintaas taas maba teginba habeebi hadday tagtaba la garay maba teginba waa kuwan dadka daawasiinayn gaajales waxba maba geynba dad baa lagu dagaal geliyataa dadka reer jibuutina wa u bahan yihin waa sax waa saa sheegaysa okay waxaan doonaya inaan fikri yaroo kalean doonaya saaxib inaan ku yar weydiiyo adiga cadaaladiidow taa anaa i weydiin karaysaa facebookgayga iga soo wici karaysaa waqti badan ma haya brother barnaamijka ka hadal haddii kalena brother dad badan baa linka ku jiray isii daa dadka badan aan kusii daayo bes hay brother bes hay brother waana salaam ya cayda umaa la daayo brother cayda ma aragta waa ceeb weyaan waa beryara badan anugu waxaan la hadlayaa reer jibuuti oo dhan maxaanka ka wada salaamayaa afarta kale ma aragtay shalay waddanka soo gashay reer jibuuti ninka waddanka waxaa soo galay ka hargeysa ka yimiday ka boorame ka yimiday ka diradhabe ka yimiday saddexdaabaa soo galay inta waddanka naga burburinaysay ma aragtay waddanka inay naga burburiyaan bay rabaan ninka diradhabe ka yimiday boorame ka yimiday war waxaan arkaa qaar ma aragtay ciyaalka calanka mexicanga sheegaysa sidan arkay mid baan yadhu islaalin ma fahantay wixii igu yiri jibuuti maxaaga galay buu igu yiri uma dhalane waxbaa saas igu yiri ma fahantin waxaan ku yiri maa waalantahay warsag jibuuti buu igu yiri halkan baan wada joognaa qormaan isla wada joognaa war maxaad ku hadlaysaa baan ku yiri calanka mexicanga dhegdhegtaan war anu maxaa iga galay somaliland maan ku dhashay kuma dhashin awoogii xaguu ku aasan yahay taabaa taala ninka kale sidhig iyo waxaan maqlay u dooday xaguu ku dhashay ma jibuuti buu ku dhashay jibuuti dhibaatadiid baa wax ka badatay ciisa ethiopia ulu ducayna inu ilaa dhibta ka saaro waa la caawin intii soomaali lakin waxba nagama gelin anaga fahantikaa kilomitrka wallahi adhiigay ku cin nader soomka da iga ciyaaraaad baa inaader u maadsan tahay waad maadsan tahay thank you respect fikraddaada Kusoco. Asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Si fiican cilmi soco. Aniga kan aad wareysanaysa blaamacan ayaa naga tur. Waan turay soco. Haa? Waan turay soco. Meeshan wuxuu ku leeyahay dadka soo galay ba war meeshan ciisi aan farba iskale kaliyaatay. Abaa dabada ka was. Haa? Kolle dameer ciisu waa sud waa dameer ciisu waa soco. ma war waxaan ciise ma ahnayo waa samaroon ciise iska dhigayan malaynka okay ha socohay marka cali waxaan maragtay halkaa asalaamu calaykum wan salaamayaa bugti garaa waxaan salaamayaa ciisaha iyo cafurta maan salaamayaa haday maqlayaan si fiican ya si fiican iyo waxaan salaamayaa daaroodkii awiyaha si fiican waxaa kaloo maragta rabaa inaan ka hadlanay oo waxaan la hadlayaa dadka jibuuti ku nool ee ciise iyo cafartan la hadlayaa okay tusaalaa siinayaa tusaalada waxa weeyaan war ragga meesha lagu soo ururinayo ee carab leh ee isaaq leh maaragtay samaroon leh iyo anugu waxaan u leeyaa dadka reer jibuuti waa inay baca ku gubaan intay dukaanadooda ugu tagaan halo si fiican soco soco cilmi ku soco lagumalaqaya soco marka anu waxaan u leeyaa markaas
si dowladdu u dhagaysan lahayd, sababtoo carab baa la dul keenayaa, dhulka carab baa laga iibsha, baalu shirki oo dhan carab baa loo xiday. Allaahuma salli, wadankii dhanna 4 qofa loo xiday. Maanta ugu dambeysa waxaa gacanta lagu hayaa in loo xiro baabuurtii okaasiyoga, baabuurtii laga soo iibsanayay Imaaraadka amba carabaha laga soo iibsanayay ayay khadra xayd inteeda loo xiraya tii canfureed iyo gabadh isaaqa. Subxaanallah. Waxa waa dadkii waa la cuno qabateynayaa, waa dadka quraasi loo jeedana waxa weyaan waa Ciise Cafar, waa si dhaqaalaha looga qabsado. Edukaasiyonka waad aragtay, tacliintiimaka waxaa haysta waa carab iyo isaaq. Waxa meesha cadaalad darre ka dhacaysa cid gudmalay. Marka laga qabsado dhaqaalihii, marka laga qabsado tacliintii, Isug Maxamed, bal dadkaas isagu noolaanayaan waa nasiib darro, nasiib isagu noolaanayaan dadkaas. Wadankan waa in dadka iskale, war wadan walba dadkiisa iyaa maaragtay iyaa la xushmeeyaa oo xaq u leh oo ka xaq badan kan maaragtay meesha daraha u yimid, daraha gaarka u yimid. Britol maanta hadduu dagaal Jabuuti ka dhaco, cidda dhimanaysa waa Ciise Cafar. Aad iyo aad, cilmiyow, mirid baa iisoo gabagabay, mirid iisoo gabagabay saax. Waan kusoo gabagabaynayaa cami, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele ha sugina, Ismaaciil Cumar Geele uu baaban yahay saaxiibo. Waa la baatay, baatu way baatay, lacagta waddanka oo dhanna waxay geysaa argita, dagaalka daaroodka lagu qaadayo lacagta kuti weeyaan. Marka waxaan salaamayaa hadii aad maaragtay Jabuuti aad nicibtiin iyo dadkayga saaxiib Soomaaliland meel lahaa raadsida Facebook Maxamed, khadka saaxiibka daar culusoona ku jira, ninkii dhanna gabadha darbaaxay, ninkii dhannaa gabadha darbaaxay sanadkan uu ku jiro uu soo galay livekeen uu daawanayay droit de réponse leedaa jira, droit de réponse waa leedaa macne kare saabankeed. Markaan soo galno dowladdu way baqdaa, amarkayna haddeed waan dhaafnay laptop, iPod, everything waxay goyn karayaan, waxay diraateyn karayaan, way dhammaatay. Maxamed, ku soco, waana kugu soo gabagabayn haddii kale uu daawanayay kuli ninkii noqonay. May qaar kale hadday jiraan nabadiyaan waxaan kore laha u ogolow, laakiin horta waxaan ku soo noqday waxa i dhaqaajiyay gabadhii canfareed ee afartana ku hadlaysay. Maasha allah, horta waan kugu hambalyeynaya, iyadana aad baan u hambalyeynaya. Horta canfarta reer Jabuuti, horta ciisaha reer Jabuuti way ka badiyeen afkoogii, anagu maba garanayna afki, ma baranaba iyaguna afki yar, anagu yar baan yaqaana. Nagaay nagaaseni oka inkintino soomaaligii, af soomaaligii wayba naga fiican yihiin waa adiga qaarkood xitaa. Marka anugu degdeg hawl baan galayaa, degdeg baan wax yar baan odhanayaa. Horta in saad sheegta, horta inay lecture anagan ugama baahnay kuwan soo galaya ee doonayna lecturena siiyaan, horta lecturekooga iska haystaan, fikraddoona dhiibtaan. Laakiin cayduma wanaagsano inay naga cadhaysiin ujeedada naga dalay, waxa la doonaya inay naga cadhaysiyo aad cadhootiin ood inaguna marka aad caytatiin. Caydu ma wanaagsano, laakiin waxaa ka wanaagsan annagu xaqiiqda dadkeena inaan tusnaa muhiimada. Wiilkan soo galaya ee le maaragtay qolada xagga ka timida, qolada xagga waa qolooyinkii ma garanaysa, waa filin. Waxaa u ogolaan dameerka oo dhan dibadaha ka cabo. Annagu uma baahnin dameer. Qofku subjectga annagaa soo dhigna, CJ-yada laga hadlayo, CJ-ga laga hadlayo, qofku aduuna ku kalsoonayn kasoo participayn. Laakiin meeshaan ka hadlayo raggaa sidaa baan idho, war anaga kuwa see la yidhaa mali, xitaa kani inaad ku raajisidba ma ahayn nacnacda uu waday mogsoonta, wuu iska garanayaa, way la socdaan, waxa la iskaga ka dhigayaa, ma garanaysaa war complex karaan waa qaraade isagoo maalintu markaad soo gashay ilaa saa dul fadhi korena, ma imika soo yargalay, imikaas waa lagu leeyay, war aanba imika soo gal, baadhow soo gal subject-gii laga hadlayay ka hadal,
haddaad doonaysid su-aalo personal dee nabadiid waa garanaysaa facebookiisa isaga la hadal marka walaalayaal taaba inigaga tegayaa walaalayeena saad sheegaysid telefoonka rogo ka dheh haddii kalena messengerka kugula soo hadlaan walaalo messengerka kula soo hadla ha waa muhiim codadkiina waan u baahanahay qof kastaba fikraddiisa marka sidaasaan odhan lahaa ha u aaba yeelin waqti ha siinin waqti inay kaa lubin qof waliba waa tuumin maya waxaan sheegayaa kuwa nacnac kale kuula imanaya meesha subject baa la socdayhaa soo galay liibaan iyo sheekada uu sheegayna war maba samayn karo xor maa waxaa laga yidhi dadkan waa inaad codkaaga maxmed ma maqlayo taa waa inaad bartaaba laga yidhi haddii aad dadka maad maqlaysaa iminka islaantaha waxaa laga yidhi ha maslixin ha ku odhanin aniga cajaladna haduubina waan qaldamaa odhan baa laga yidhi waxaa la barayaa durba aragonsa waa ina yar isaga waxaan weydiinaa hooyadii inuu nin sidaa u dhirbaaxo muxuu yeeli lahaa hooyadii sidaa uu qof haween ah hooyadii la da-a uu sidaa u dhirbaaxo isagu muxuu yeeli lahaa marka waxani maaha dhibaatada isaga ka yar ka imanaysa dhibaatadani waxaa la doonayaa dadka in lagu sii bahdilo sidaan hore uga hadlayay maaragtay dadka waxaa la doonayaa waddaniga ee reer jabuuti in laga dhigo dad maaragtay maarat masaakiina dad xero qaxootiya ku jira waxaa loola dhaqmayaaba si xero qaxootiya ku jiraan intoo boonan la siiyey kuwa kale ee hargeysiya gabiila lagu geeyana si sharaf la loo keenaya loo siinaya intoo karaatoon loogu ururiyo iyo aqaladoo lagu geenaya may garan waayeen inay xaafad walba way garanayaane inta ay ihiin soo qoraan oo raashika koomiin walba xaafado oo dhanba ay maraan horta xaafad walba intay tahay karaatoonta intay faamiga u baahan yihiin loo geeyo ma garan waayo laakiin dadkan baa la doona in la baadilo waxaa arrinkaasoo kala sameeya hay-adaha mataqaana gaalada hay-adaha gaalada magadiin waxay sameeyaan ku qofbaad sugaysaa ma garanaysaa cunto bilaa cunto oo maxanuun ku dhacday waxay soo qaadaan 500 oo cunto in gaaraysa weliba diyaaradda waa kuwa kusoo dhex daadiya meeshay dhex dhigaan maxay uga jeedaan ma garanaysa iyagu waxa weyaan waa communication strategida communication weyaan dadkay doonayaan marka ay lacagta kaga guranayaan colleague de fog inay yidhahd bal daawada resource mangde resource waa nahaya resource ma hayno dadkiina saaba u gaajoonayaan laakiin dhaqan xunoo fool xun bay ku sheegay dadka kale u firso carabta reer jabuuti inaad aragtay markay soo galeen taambuyo cadaana loo xidhay bare jabuuti u firsada taambuyo cadaana loo xidhay wixii oo dhan dhakhtaraa loo diyaariyey laakiin dadka waddanka waxaa wadaniga waxaa looma samaynaya dadka idina xitaa barakacay aqladoodii biyo ka galeen maad aragteen dad maaragtay taabuyo loo xidhay kuwa sheekooyin kari dameeradana war waa sheekada lagaaga doonaya adiga kani shalay toole mar sokii ku difaacay kuwani gaajada ku dilaysa garmalo cadafe cadaytu iyo kuwa dirnaba kasoki shalay toole furuudka kaaridayma kuwa saynac lugaisteed maaragtay ku nool kuwii shalay ku yimid kaaridayma jaabadii de goor bay noqdaan ay noqdaan maalinta ubaatada baan qaylin war meeshan soco maxmed maxamed iisoo gabagabay barat iisoo gabagabay ay ay waad mahadsantay asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat edo barnaamijka dhexda kaga soo dhacay weliba alaa fahmi laakiinse muhiimadda waan fahmay xalay baan akhristay sax ku soo marka aali aad bay noo taabatay maaragta hooyo la dilayo oo la dharbaaxayo talabaad maxamed cawaale markuu leeyahay maaragta aqooyaan maxamed cawaale oo maxay ahayd shicibka jabuuti waxaa loola dhexmaya sida qaxootiga shicibka jabuuti waa qaxooti maxamed cawaalo waa qaxooti kaam uu ismaaciil leeyahay
lagu xiray oo xaggiisu caad sheeka kontaneer lagu xiray oo la dhexdilayo oo waraaqadaha kayswaale runta sheega laga qaadayo in qofka xootiga sanaa doon dadkii tahay dad wadaniya ma aha runadi la isku sheego waa qaxooti aad iyo aad bay noo taabatay daraartii horena waa nagii ka hadlnay maxay hay tukara inaa la geynayo maxay hayd raashinkan jeegaanto inay rabto inaa lagu dagaalgeliyo waa tii dad beenaalena lagu soo furayo maanta xaqiiqdii la cabay anu beesha ciise waxaad sheegayaa isku xishooda wax isku falo dadkiina wax qara oo wax iska ururiya oo waxbaan urnayna aniyo muna xadiya nagu soo biira oo dadkiinan ismaacilka uu dhinta ismaacil waa nin dhinto laga quusta qofka dhinta waa laga quustaa ismaacil xagga iskada ismaacil ciise ugumu talageli ya ma maxay kriski kriski monopost wada haya inanka yar meesha ka caayay barnaamij soo galaya mabar yaraha dhahana rabishina barnaamijkan beesha ciisaale haddaanad ku qanacsanayn maxaabad i soo gelinaya barta marka hore dad baa odhanaya waa nacayna kayr waa nacaa maxay haddana iyagu dhex fadhiyaan magacood meesha ka arkaysaa maxaa barnaamijka kusoo geliya barnaamijkan waa baraarujin beesha ciise annaga wax noo tartaa annaga iska dhex aragna hanaga qashqashina habar yar haddaana raygiina ka dhiibanayn edab u fadhiya edab inaan ka yarna maaragta waa dadi kartina xishooda ayaanu odhan lahay saaxadaasaan kaga baxay beesha ciise waxaan usoo jeedinaya musoo jeedinaya oo usoo jeedinaya anaan ebaymaan anaan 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 barbaarta haba na sugto nacam videogii aan arkay lagu haye nacam caloosha ahanaiy caloosha waxay tii bush yar todoba cisho waxba maal culimaysa geedalaaanama jo awood rabaa laa dhigay raashinkii igu sawir amarka masaakiinteedaa ku shaqaystaan moo tahay iyagu baa dobi ku buuxsadaan marka anayagmaa raashinkii waa la qaaday tukaraq baa laga dhaadhiciyay xitaa kuwii dad guursaya xitaa deegaanka uu ku dhacay xitaa lama tiin naftigooba waa la dhaafiyey dhoorbaa lasii dhaafiyo wataa marka ismaaciil muxuusa u samey ismaaciil wax walba ku samay ismaaciil jiritaanka ciise ma ogola gaaso hallaysuuba leeyahay intu xabadda kuleeniyin jeeku kutiri intu waraaqadaa ka qaadayo waaba waaba badheerihiisaba weeyaa marka ismaaciil xaggaa iska dhigo dadkiina wax u tara oo wax u ururaya oo wax isku tara ay waxba nima tarayso aalafoora waa farak ciise maaha ninkani runaad ma doonaysaa ninkan dnaga laga qaado maa ciise maa ciise because qofka markuu dhiig markuu kugu jiro in yarunbaa dadkaaga loo dabqadaa in yarunbaa la dhiidiyaa uuba ka helaaba jabta ciisaa adiga arkaya city uu dhabar jabiyey jabutisru galaya waa adiga arkaya jeegaan buu siinaya maxay ahayd ugleeyahay dagaal ku galo daaroodka isaga ariya raashinka caaga soo galaya iyo sheeg afartan habrood ee bilaa macniyinta nasabkoodaba isdoondoonaya identity crisiska maxay ahayd ku jira waxle waxay ka tafirmeen waxla cayinba la garanayn maxaa ka soo galaya waa ciise nacayb weeyaan marka ninku dilaya cayniis waxba kuma tarayso waa inaad ka tashatid waa rabadaan hadda intaasaa kaga baxaya waxaan doonaya inaan beesha ciise usoo jeediyo kubaabo dadkuuga inay caawiyaan dadkan gaajoonaya waa nigu cadaabi aakro waa beryo rabadaana caawiya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh aad iyo aad baad u mahadsan tahay iddu qofkii doonaya lagu hayo inuu caawiyo anigu lambarkoogaan hayaa waa dadkaygii waana la xidhiidhaa dadka ciisaha ee degan min kaga qabo sayla ilamaayo bulxaar iniinaha ceel sheekh ceel la helay cabdigeedi sabwanaag qarbadadar farda lagu xid gob waxaayo dhan walaalahayow waxaad igala soo xidhiiri karaysiin facebookgeyga nabadiid cumar waxaad igala soo xidhiiraysiin oo kale cadaaladiid waa nabadiid waxa ani lacagii soo diraysiin maaha waa waxaad lambarkaani siini iyo dadkaayaad u diraysiin lambarka iminkadan waan hayaa sidaan ahay piblig mo haddii aan nin sheego ninka qofka lambarkaale way dhibaataynayaan cawaro wayna daawataa cawaro waa jaahiliin marka dadka ciise ee dhiig gale dad badan oo ila soo hadlay way jireen isoo xidhiidhiyo way jireen aad baad u mahadsantihiin iminka waqtigii baan joogaa dad badan aan ka yidhi beritoole bacda lifekan nin sheeg iminka waa ila soo hadli karaysiin lambarkana waana siinayaa halka saylac logaya isteed ciise u degeyn si aad u caawisiin dhinacan kale sibti odayaashii jooga cundhufo lambarkii laysiiyey aadan allaale kuwa uu socon waayo waa qof kale waad ila malqayseen waana ila dhegeysanayseen
إن شاء الله وحن كده دالي أما دليرت يتوب يا سيدا دروح عارك فرح جراف فرح جراف ومصر جوجا يسجد هو معي يسجد يقول حول أوجد حول أوج لنا عام أو ضدك جرنا يا يسجد والله اللي إن شاء الله يسجد ويدين لمبر كوجا سيدا بنيجو صدري إن ولا الله يو ملك ستاد جوتين وحن سوق بني وقدام بين إنجليز ما سوق بني أكسبت جري على روان كوس صدري كديمنا برنامج كون سوق بقبيني وحاضر دير هذا بلا معنى يقول نقطة ونسوق بقبيني وحي عصبنا والله سعوني سين هذه هذا وأقول صدر إندريس أكسبت قراء عليكم السلام جمعة مبارك رمضان كريم good to see you وفي عطا دمان أمد الصوماليات أمد المسلمين تا تذكر صومن دمان وسلام يا مكاكا انت كبعدي وصول لابتا عرنتن ان دباتزن ونكا جيسي دغزة درباحي ونعس وي نعس وداونا يا وكجرا وداونا يا ونعس وي هاي داولا نيقو محيوكي قادت دي هدواني ايما دوان وصي ساقان دي بوصي جبوتي نووتك ما يساقي يوح دمير نوعي سو كلا حتى جبوتي تغن انا رقبا يلان شي باها باكا نشهرو كلي مجوغو يا صح انعيساتي يا وحكا قادي انعيسانا تطبع كده شيء سراكيل با كده شيء وزيران كده شيء محيك قادي كرا لكن هو نعس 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 ترصدام هذي يا صح وين غرط حارك اسكم ميرو كبعد تدخل الشيك يصدو صح يا نيما حارك اسكم ميرين يا وحفا ايدي لي اسكي يربط ها وانا سيد برا نسيب دروي وحا هايستا ومد الرير جبوتي يا وانا سيد در وحا هايستا ان الهي بعد امكا جيس امكنا وحال ملايا جيس نمازي جيس يدي اني كده مادين عيسى اديال اديال جيس ديق لي او دكعي او مارتي انا محي عيسى مدوبة اورني او مارتي يا كريد رسكتوري مجرو وانا قد ما دين ها وانا قد ما دين يا يسو وارفو عيسى مركو قندتا ستي ها قندتا لو مقال اقل كاقي فربا كو قدنيت بح مقال اقل كي ها مصيبا نقرع دي موكت ها ها قندتا مركز تزني نلومسو قلين يقول حد كيو واقا ما فحنين بير نلومسو قلين ما قول حولها يقا حولها يجا إسكتة حولها بناك داقية يا ورا ورابو مصورين إسكتة بنادني بالكور لكن سؤال من كان قاضني يا إن المجال نقولني هي بيرك نغجل عي خلاص وضنيه بان الله قصاره وان الأوبراسيون من الوسمي من الله يا رجل بتلنا وين يا رجل بتلنا وين هلأ رجل عيسى بجعري ورجل بتلنا مود أرني يي يا من نيكاو كوكوكونو بس هاي صح نيكاو كوكوكونو يا كوكو كله واحد نتلاو نحرسته يا اندريس بافعنا الله ونحرس الله ونحرس ورا واحد نقول الله دي لهاي أغلقها وسعليه صح لكن أنا ضد كان نلدق إن إيجار كنا مارتي إن ما جعنا لو ذاك هذا بلاك أنا ما كلا ساريو ما أورنا يو واهبل يو واهبل يو واهبل واجار بانكوري جار صح إلتريان هالنقطة إثيوبيان هالنقطة صومالي هالنقطة واجار ويان أي جار كنا وينن إداب يشرف يعز يماموس كل نولانو هدي ديدان وين ربح حلق الغر تقدي وين تصدق إن مارت ماشن ورجلي هاي أو دمروا تلين يا رق إنه ليه ماشن وين لا تسوق ونربح لك نور تبو لكن ما توحي موقت رق إنه نقد ماري جيس يا شيء إني دمادين يا حبت ولا جت جي قل حد نو ولا جت جي أف برا يا أف باري أف كليتي أف محوطة جدا كرنا ين أف قبض إن ما ينقدي ونقف ونقف ديرين هذه لا يك تبارك النسيبة هذه مركز هذا روح على عيسو سكاشرة
عفري سركع عدوجين وذكيسين يا بس كلو سوقيسين مجتو إلهي مو يعني إلهي هم بلا سوقيا إلهي لأنه إلهي كان سيو أو جرات سيو أو مارتي وضد عط وتصو وضد عدنكو إلهي تصو هم ماشين بتبادين كرا نكرا سما بتبادينه هذه هذا در وال إيسو قبل قبل إيسو قبل قبل هذا دولة إثيوبيا وحي كنت لجتها إيست أفريكا سأقول أنت إيدو إنا أوتلس وأوتلسا إنا قفصتين كنت لجتها أمي بل ما برنامج كان ليابي مركان أركي مركب وين إثيوبيا أي سمي سنة سوء ديارة قارة ديارة كلمة هليكوبتر قارة إثيوبيا بد ملها abada soomaalida iskala sarsaaray doonaysa taamar kala ka li doona adan dad badan waan isku dhigay hadii soo gudbay adoral soomaalidan dhexdeeda inta la isku diray maartay in Ethiopia ayar ayar iyo soo gasharabta doctor abi ninka lagu leeyahay waa gal abi ma muslimaha abi ma muslimaha asagu waa gal weyn ay loobina balwa bal adar waa ku soo qaban waa ku sii deena waa ku soo qaban dad bay dad gabadha hadlay yaadir waa maasantahay ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo ya aamiin caafimaad iyo khayr ba ku rajinaya aamiin adar thank you nabadi thank you okay yaa hiban soo qabani okay hiban soo qabani What's going on? Are you okay? Let's see that. Walaa yaal meel kasta joogtiin dacalada adduunka waan salaamaya barnaamijka cadaalad diid waa nabadiid intaaba ku soo gabagabeynaya ku soo xiraya kuwa badan horta intaan soo gabagabeyn kuwa badan waxa jir MRD xisbiga MRD kamida waxa ay soo tuurayaan bariyaan oo dhan videogii jamaactili jamaactili oo nakale whatsapp maxaa haysa soo baxday waa ku sugayaa maxaa leedahay ii soo baxaa waan ku sugayaa kaleedahay baan daalanahay waan hurdaa sariirtan ku hurdaa ay kaleedahay ayay ii soo dirdirayaan annagu mar horaan sheegnay jamaactili nin yaro wuxuu iskaa xaaladiisa ilaahay oo Vietnam galay oo miskiina kadibna nolosha u qabashaysay bariis cadarayada markastaan idaa weligii ma cunin maalintii guriga madaxtooyada soo galay ayaa ugu horeysay bariis cadarayada uu cuno jaamac cilmi cuki ama jaamacatili super ministerka ee qaba gabadha maxay ahaydeen madaxweynaha Ismaaciil Umar Geele amba ahla buur loo yaqaan gabadhiisa qaba waa ninka lacag uu arkin buu arkay nolol uu arkin buu arkay naag la qabo iyo naag kale uu fuulaya isagu uma joojinayo laga yaabaa islaanta baday islaanta waa naag isaaq walbax Ismaaciil Umar Geele qaba laga yaabaa oduu waa cadi hadii aan taa ka gudbo waraggiina fiidiyoyaasha ay soo diraya hadii ay daacad naga tahay ninka iniga jaamacteele dhaliil ayaa aniga soo dir hadii ay daacad naga tahay waa bil khair qabto rabadaana waxaan ku jirnaa nambaradii amperka 23 ama 32 ma ku jirnaa waa maalin maalmihii khairka ee leelatul qadarka khairu min alfi shahri tanzalu al malaa'ikatu war ruuhu fiha bi idni rabbihim waqtigii baan ku jirnaa yar suga alo ha murir waan kugu soo celin may uma baahin wax Ismaaciil Umar Geele taageere waa kugu soo celin waa kugu soo celin ama maasankii beebenta ku noolaa Ismaaciil Umar Geele taageere marka uma baahin Ismaaciil Umar Geele waa ninka baabiye dalka waa ninka baabiye magaca oo maasan marka uma baahneen isaga magaca Ciiso dhan waa ninka baabiye walaalahayow waxaan ku socdaa arintii MRD-da hadii ay daacad naga tahay jaamacteele waa naga sheegnay hadii ay daacad naga tahay bil khair qabto oo rabadaan ku jirnaa 23kii rabadaan ku jirnaa waa maalmihii leelatul qadarka la eegay hadii ay daacad naga tahay daahir axmed faarax oo presidentina ama madaxweynihiina laba rago isqabo khaniisina iyaga gurigooda aftur ugu sameeyay sidoo uga afturto waa laba rag oo isqabo oo qoomaluuda
يا جورجوجو جورجوجو أفتر وجوسني إياك يا ممبركي إمر ديدا أفتر بوجوسني تمر أي كعنة سون كني حرا سون كني حرا نعلق باب الندول تالي لبر رقاق إسقاب جورجوجو أفتر من نجوه حي بيش آخر كقبت أولين كعنة تين سين ده رحمة فرح يا حاس كيسي ورايبه وحنا قبيل كسكوتان جامع علمي عكي وابا ننبو ناقبو هنقولين ياو ناقبو بدونا ياو من نكن لبرقو اسقبا إلى ما يميك كهاري لا يحدي بشي خير كقبتين ربضان نقطان دح جوغي الله افتراني كاكا الله دي دعان نقطع اديال ولا ريال واد ماتن تين كسو دوادة برنامج كعدالة ديد وانا بديد وانا سوق بقبي سي شر قرية وانا كسو علينية ولا لها يوددك إلا سو حريري دوني العكتة إنا الدران dulkan xeebaha ay dadku ku gaajoonayaan iyo karaatiin buskud loo geeyay oo xoolooga la qaaday oo farka lagu dagaal gelinayo waad ila soo xiriireysiin lambarka telefoonkana bacdaab ugu qorayaan ana neeyahay magacooga kuna dira waxa aniga soo direysiin ma waa waxa tulkin u direysiin ila soo xiriira aadna wani salaamaya salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat bye